aragtidii dowladdaydii oo madaxweyne farmaajo hoggaaminayay waxaan uga soo leexday baan horta uga gadisanah. Maamul goboleedyada in la colaysaan uga soo leexday waan uga gadisanah. Waxaan rabaa dokumentiska dowladda dhexe ay ka rabaan xafiiskooda warqad u taalla inay ka soo qaadaan rabaa, waa kaga gadisanah. Marka maarista meel inta la geeyo maalmo dhan taagnaa warqad Muqdisho laga rabo la maqnaayo, waan uga gadisanah in isla maqnaa. Waxaan kaga gadisanahay habdhaqanka siyaasiyiinta kale ee waxlale ee halka ku jira habka loo dhaq, waan kaga gadisanahay. Waayo dalka inaan isku hayaan rabaa, dadku ay fiirsanayaan inaan dulmiyo oon mahagama rabo. Waxaan kaga gadisanahay xoriyatulqowlka iyo dadka inay isu socodkooda iyo waxay doonaan oo xoriya dastuurka siinaya inay isticmaalaan dadku inay hadli karaan rabo. Waxaan kaga gadisanahay dalka Soomaaliya bottomka uu joogo inaan kor uga qaadan kaga gadisanahay. Musuqmaasuq aan ku joognaa haddaa aniga iska dhaafo madaxweynaha ah, dadka kale way iska dhaafayaan. Haddaan wadana waa ay wadayaan. Fadhiga meesha ugu hooseysa musuqmaasuqa inuu ula xun yahay baan uga gadisanaha oon rabo inaan bedelo. Arrimahan aan wada sayrgalaya aragti ahaan waa ila saxan yihiin. Kaadirka meel marin lahaan aniga kaliya ma ahane, waa aqaanaa. Marka dad Soomaaliyeed oo tayar inaan u keeno aan kaga gadisanaha.